dhacdooyinkii dunida soo maray 2016 ayaa sida sanadihii ka horreeyay ee soo maray dunida uu ahaa mid waayihiisa u lahaa aadmiga, kaasoo muddadii 356 maalmood ee tiradiisu ahayd aynu ku xasuusanayno dhacdooyin iyo xaalado kala duwan oo intii joogtay goobaha dhacdooyinka iyo intii la socotayba qaad kaga tegay qaybta xusuusta ee maskaxooda. Dhammaantood kala soco telefishinka qaranka Somaliland oo idin soo gudbin doona si taxana. Saddexdii bishii Janaayo 2016 Saudi ayaa xiriirkii diblomaasiyadeed u gooyay dalka Iran, safiirkoodina kala soo baxay Tehran. Boqortooyada Saudi Arabia ayaa diblomaasiyiintii reer Iran ee ka howlgalay safaaradooda magaalada Riyadh ee caasimadda waddanka Saudiya ku amray inay saacado gudahood kaga baxaan waddankooda oo ay dib ugu noqdaan dalkoodii. Wasiirka arrimaha dibadda ee Saudi Arabia Cadil Jubair ayaa warbaahinta dalkiisa u sheegay in dawladdiisu ay xiriirkii diblomaasiyadeed u jartay dalka Iran, diblomaasiyiintoodina amar lagu siiyay in ay dalka Saudiya ka baxaan. Telefishinka Saudiga laga leeyahay ee Al Arabiya ayaa baahiyay muuqaalka dufcadii koowaad ee shaqaalihii iyo diblomaasiyiintii safaaradda Saudiga ee dalka Iran, kuwaasi oo iyagoo farxada soo gaaray magaalada Dubai halkaasii oo ay keentay diyaarad Imaaraadka Carabtu leeyihiin oo ka soo qaaday magaalada Tehran ee waddanka Iran. Qaar ka mid ah shaqaalahaasi ayaa sheegay in cadaalis badan soo gaaray, taasi oo ka dhalatay gadoodkii safaaradda lagu la kacay saacado yar kadib markii la daldalay koox Shiica ah oo dambiye kala duwan Saudigu ay ku eedeeyeen. 4 January 2016 ugu yaraan 12 qof ayaa ku dhintay dalka Poland kadib markii qabow lagu tilmaamay kii ugu xumaa ee muddooyinkii ugu dambeeyay dalkaasi soo mara oo ku xabsaday. Waxaana maamulka dalka Poland bilaabeen inay dadkii derbi jiifka ahaa ka daad gureeyaan meelaha halista u ah qabowga daran. Sida warbaahinta maxalliga ah ee dalka Poland waqtigaasi baahis, heerkulka ay gaadhay halkii ugu hooseeyay, waxaana sida dawladda dalkaasi sheegeen uu qabowgaasi gaadhay -18°C, waxa uu heerka biyuhu ku barafowaana uu ka hooseeyaa markii ay gaadhay 18°. 4 January 2016, sanadihii sidaan oo noqday tababaraha rasmiga ah ee Real Madrid, maamulka sare ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa si rasmi ah u shaacisay tababaraha cusub ee kooxda oo ah laacibka weyn ee sanadihii sidaan, kaasi oo lagu bedelay tababarihii kooxdaasi ee Rafael Benitez oo cadaadis iyo culays weyni ka soo foosaaray guuldarooyin isxigxigay oo kooxdaasi ka soo gaadhay ciyaarahoodii ugu dambeeyay. Kooxda boqortooyada Spain ee Real Madrid ayaa hoos u dhac iyo guuldaro 7 bilood ee ugu dambeeyay, waxaana taasi sababtay in tababarihii kooxdaasi shaqada laga eryo laguna bedelo Zidane oo hore uga ciyaari jiray isla kooxdaasi uguna safan jiray afka hore ee weerarka kooxdaasi Real Madrid. Isla 4 January 2016 ayaynu ku jirnaa iyo dhulgariir dhimasho iyo khasaare badan geystay ayaa ku dhuftay dalka Hindiya iyo wadamooyin la jaar ah. Ugu yaraan 15 qof ayaa ku dhintay, in ka badan 200 oo kalena way ku dhaawacmeen dhulgariir ku habsaday gobolada waqooyi bari ee dalka Hindiya. Waxaanu dhulgariirkaasi oo quwaddiisa lagu qiyaasay 6.7 magnitude sababay khasaare iyo burbur ballaaran. Dhulgariirkan oo xuduntiisu ahayd gobolka Myanmar ee xuduudka dalka Myanmar ayaa khasaarihiisu sii kordhay 7 dambe kadib markii natiijada la wada helay. Waxaanay dadaal weyn ka galeen samata bixinta dadka ku dhibaatoobay kooxaha gurmadka ee dalkaasi Hindiya oo keliya, mana ay jirin wax gurmad ah oo ay dunida kale ay ka dalbadeen xukuumadda dalkaasi. 7 January 2016 dowladda waqooyiga Kuuriya ayaa samaysay tijaabo nukliyeer oo cusub, waxaana Kuuriyada waqooyi shaacisay tijaabo hydrogen bomb. Talaabadaasi oo lagu tilmaamay horumar weyn oo dalkaasi ka gaadhay barnaamijka nukliyeerka, waxaana tijaabadani si weyn uga nixisay dunida. Qiyaasta nukliyeerka Kuuriyada waqooyi ayaa la sheegay inuu gaadhayo 5.1 magnitude oo ah qiyaasta dhulgariirka lagu cabbiro.
sida khubarada nukliyeerka dunidu sheegeen kuuriyada waqooyi ayaa tijaabadeedana muujinaysa in maraxilka saddexaad ay ku horumarinayaan hubkeeda nukliyeerka 13kii Janaayo sanadka 2016 dawladda Iran ayaa ooday ka qaaday 10 askari oo ciidamada badda Mareykanka ka tirsan kuwaas oo ay ku qabteen biyaha badeeda oo ay sifo sharci darro ah ku soo galeen waxana 10kani askari oo kala ahaa 9 rag ah iyo gabadh ay dawladda Iran shaacisay inay ooday ka qaaday kadib markii dawladda Mareykanku ka cudur daarantay khaladka ay biyaha dalkeeda ku soo galeen askartani oo laga qabtay meel u dhow sirada fraas ee dalka Iran ayaa si deyntooda ay soo dadajisay heshiiska Iran iyo Mareykanku wada galeen ee nukliyeerka iyo isu soo dhaweynta shaaha labaad ee wadankaasi isla 13kii Janaayo sanadka 2016 xogeyaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka John Kerry ayaa dawladda Iran uga mahadnaqay sida degdeg ah ay u sii daayeen 10 askari ee Mareykanka ahaa iyo labada doonyada ay qabteen ee ay wateen askartaasi John Kerry ayaa sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin siideynta walaalahooda ciidamada badda Mareykanka lagu qabtay xeebta Iran waxaana xusay inuu si weyn ugu mahadnaqayo maamulka dalka Iran ee talaabadaasi fiican qaaday 14kii Janaayo 2016 haweenay muslima ayaa loo doortay gudoomiyaha baarlamaanka ee dalka Holland Khadija Arib ayaa noqotay gudoomiyaha golaha wakiilada ee waddanka Holland waxaana haweeneedan oo asalkeedii hore ka soo tacbirtay waddanka Morocco ay noqotay haweeneedii ugu horeysay ee muslima ee masuuliyiinta ugu sareeya ee dalka Holland ka mid noqota Khadija Arib ayaa dalka Holland tagtay iyadoo 15 jir dadeedu ay tahay waxaanay ku dhalatay magaalada Hedemi ee dalka Morocco sanadkii 1960kii laakiin waxa inta badan waxbarashadeeda ay ku qaadatay dalka Holland muddo 18 sanadood ah ayay ka tirsanayd xisbiga shaqaalaha ee waddanka Holland Dutch Labour Party kaasi oo ay ku beertay sanadkii 1988kii Khadija Arib ayaa sanadkii 2012kii waxaa loo doortay gudoomiye ku xigeenka koowaad ee baarlamaanka dalka Holland waxaana noqotay haweeneedii ugu horeysay ee noqota ama gaadha xilka miisaankaasi weyn le Isniintii 13kii Janaayo 2016 ayaa si rasmi ah loogu doortay in ay u noqoto gudoomiyaha baarlamaanka dalka Holland kadib markii uu fadhiixada siyaasadeed oo haleeyay awgood isku casilay gudoomiyihii baarlamaanka dalka Holland Anuja van Miltenburg 16kii Janaayo 2016 sanadka galbaday Taiwan ayaa taariikhda markii ugu horeysay haweenay madaxweyne loo doortay Tsai Ing-wen oo ahayd haweeneydii hoggaamiyaha mucaaradka dalka Taiwan ayaa si rasmi ah loogu doortay madaxweynenimada dalkaasi waxaana ay guul weyn haweeneedii ay ka soo hoysay doorashadii dalkaasi ka dhacday oo Xisbul Haakimka jasiiradaasi laga adkaaday Tsai Ing-wen ayaa noqonaysa haweeneedii ugu horeysay ee dalkaasi madaxweyne ka noqota waxaana markii ay guuleysatay farxadda iyo damaashaadka kala qayb gashay kumanaan taageerayaasheeda oo isugu soo baxay fagaare ku yaala dalkaasi 17kii Janaayo 2016 waxa dalka Canada gaaray qoys Soomaali ah oo 11 caruur ka kooban kuwaas oo dhamaantood ku dhashay dalka Saudi Arabia kuna barbaaray laakiin markii labadii waalid ay dhinteen ay dawladda Saudiga u diiday inay siiso sharci ay ku sii joogan dalkeeda qoyskan oo wada caruur ah waxa ku jira ilmo yar oo 18 bilood oo kaliya jiray halka kugu weynay uu yahay 16 jir kumana jiro mid af Soomaaliga garanaya sida ay CBC ku warantay qoyskan ayaa aabahood ka shaqeyn jiray qunsuliyadii dalkii Soomaaliya ku lahaa magaalada Jidda ee boqortooyada Saudi Arabia waxaana dhamaantood ku wada dhasheen Saudiga waxaana labadii waalid ay u dhinteen si caadi ah kadibna agoon iyo rajo ayaa isugu darsantay ubadkan waxay ku sigteen in laga mustaafuriyo dalka Saudiga ilmaha ugu weyn qoyskan ee 16 jirka ayaa u baxsaday dalka Canada waxaana dawladda Canada ka codsaday inay qaabisho walaalahood waana laga ogolaaday 20kii Janaayo 2016 hay'adda caafimaadka adduunka WHO ayaa soo saartay qeyladaantii ugu weyneed la xiriirta cudurka ay kanaacadu sababto ee Zika kaasi oo waaxda arrimaha degdega u qaabilsan hay'adda caafimaadka adduunka WHO ay cadeeyeen in uu faraha ka baxay si weyn oo ugu faafay wadamada Latin America laanta qaramada midoobay caafimaadka adduunka u qaabilsan WHO ayaa dhamaanba dunida oo dhan ugu baaqday
in iskaashi degdeg ah ay oo ay ka yeeshaan si loo xakameeyo halista cudurka Zika kaasi oo si weyn u halakeeyay wadamada Latin America gaar ahaan dalka Brazil waxana xanuunkan oo qaniyada kaneecada lagu kala qaado ayaa waxa uu haleelay caruurta uurka ku jirta kuwaasi oo kala dhinaasho abuurkooda ah uu ku yimaado xanuunkaasi ayaa si degdeg ah ugu fiday 22 wadan oo ay ka mid ahaayeen Barbados, Bolivia, Brazil, Colombia, Ecuador, El Salvador, French Guiana, Guadeloupe, Guatemala, Guyana, Haiti, Honduras, Martinique, Mexico, Panama, Paraguay, Saint Martin, Suriname, Venezuela iyo Puerto Rico. Zika virus oo xanuun qaniyada kaneecada ka dhasha isla markaana degdeg u fida ayaa halistiisu halka gaadhay. 12kii January 2016 Shiinaha iyo Saudiga ayaa kala saxday 14 heshiis oo saldhig nuclear ah. Dawladda Boqortooyada Saudi Arabia iyo Shiinaha ayaa isla gaadhay heshiisyo tiro badan oo ganacsiga ah, horumarinta tiknoolajiyada iyo amniga ku saabsan, kuwaas oo ilaa 14 heshiis tiradoodu lagu sheegay. Heshiisyadan lacagta badan ku kacayaan ayaa ka dhashay booqashada madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping oo ku tagay caasimadda dalka Saudiga ee Riyadh, kaas oo qayb ka ahaa socdaalkiisii bariga dhexe uu ku marayay. Heshiisyadani ayaa kuwooda ugu waaweyn waxa ka mid ahaa saldhig nuclear oo quwadda korontada laga dhalin doono, kaas oo dawladda Shiinuhu ka dhisay doono dalka Saudiga. Waxa kale oo ku jira barnaamijka deegaanada kuleelka badan lagu qaboojinayo ee dhulbeereedna loogu bedelayo. 24kii January sanadka galbaday ee 2016kii Ra'iisul Wasaaraha Ruushka ayaa tijaabiyay gaariga screen touch ah ee ugu casrisan dunida lagu sameeyay dalkiisa. Ra'iisul Wasaaraha dalka Ruushka Dmitri Medvedev oo booqday warshadda gaadiidka sameysa ee Autofas ee deegaanka la yiraahdo Tolyatti ee dalka Ruushka waxa uu tijaabo ku kaxeeyay mid ka mid ah gaadiidka ay shirkadani sameysay kaasi oo sida la sheegay ah gaariga ugu casrisan dunida ee Ruushku sameeyay. Gaarigan oo sida la sheegay ka mid ah himilada fog ee Ruushku higsanayo in uu ka mid dhaliyo 2025-ka laguna magacaabo Lada X-ray ayaa Ra'iisul Wasaaruhu la dhageyay tiknoolajiyada casriga ah ee lagu qalabeeyay oo farsamo ahaan wada screen touch ah, waxana uu sheegay in uu wax weyn ka tari doono suuqgeynta dibadda ee gaadiidka Ruushku sameeyo. 20kii January 2016 Consortium Basitio oo ah haweeney 15 sanadood mudaharaad salmiye kaligeed ka hor dhigaysay aqalka cad ee dalka Mareykanka looga taliyo ayaa dhimatay iyadoo 80 jir ah, sida ay ku warantay jaridda Washington Post ee dalka Mareykanka ka soo baxda. Haweeneydan ayaa asalkeedu yahay Spanish, waxana mudaharaad cabasho ah ay ka hor bilowday aqalka cad ee dalka Mareykanka sanadkii 1980-kii, kaasoo ay waday ilaa ay ka dhimanaysay. Haweeneydan ayaa noqotay qof caan ah dalka Mareykanka oo dhan, markastana waxa iyadoo makarafoon yar ku hadlaysa lagu arki jiray teendho ay ka hor dhisatay aqalka cad oo laga soo bilaabo madaxweyne Reagan ilaa Obama ay ka hor mudaharaadi jirtay. Caasimadda dalka Ciraaq ee Baqdaad ayaa 29kii January 2016 waxaa lagu qabtay tartankii ugu horeeyay ee caalamiga, tan iyo intii Saddam Xuseen xukunka laga tuuray kadib. Waxaana tartankan orodka half marathonka ka qayb galay 200 oo ciyaaryahan oo 50 ka mid ahi ay wadamada Carabta ka socdaan. Sida wakaaladda wararka Faransiiska AFP ay faafisay, waxaa tartankani rajo weyn geliyay dadka reer Baqdaad oo aad u daneynaya in caasimadoodu dib dunida ugu soo noqoto marti galisa sana tartamada caalamiga ah. Todobaadkii February sanadka galbaday ee 2016kii markabka kontiinerada qaada ee ugu weyn dunida ayaa ku ciiray webiga Elba la yiraahdo ee dalka Jarmalka kadib markii uu ku quwatay. Halkaasi markabka kontiinerada Shiinaha ee ugu weyn dunida ayaa quwatay oo ku dhacay awgeed uga gudbi kari waayay webiga Elba ee dalka Jarmalka, kaasi oo sida lagu waday uga gudbi lahaa badweynta Hindiya ee uu safarkiisu ku aadanaa. Markabka CSCL ee kontiinerada qaada ee dalka Shiinaha laga leeyahay ayaa siday boqolaal kontiinero ah iyo boqolaal kun oo mitris cubic oo shidaal ah gurmad lagu doonayay in lagu riixo. Markabkaasi ayaa guuldareystay 10kii February
sanadka 2016 dalka Hindiya waxa lagu qabtay tartan ciyaaraha kala duwan ee ugu la yaabka badan dunida ay ku tartamaan in ka badan 4000 oo beerelay dadkaasi oo ka tirsan dadka iyagu reer Hindiya Kila Ribol Sport Festival ayaa loo yaqaan tartankan maratoon tartameedkan dadka badankoodu ay u yaqaanaan Olimpiga dunida ugu la yaabka badan waxa ka qayb galay ciyaarahanno daadoodu ay u dhaxayso dhowr iyo toban jir ilaa ay dad gaboobay oo hawlgaba waxana sanad walba usoo daawashatiga dad 1 million oo qof ka badan hadaba arinta ugu la yaabka badan ayaa ah waxa lagu tartamayo oo ay ka mid yihiin qaar halis ah oo aanay dadka badankoodu rumaysan karin inay suuragal tahay tusaale ahaan cagaf-cagafta oo buurigeedii jiidaysa ayaa labada taayir ee kala weyn la dul marinaya qof beerka u jiifa ama beerka u hurdo dhabarka u jiifa qof ilkihiisa ku qaadaya balowga cagaftu ay beerta ku qodo amaba afartan xabadood oo jaajuura oo dhacdo la yaab leh 14kii February 2016 maxaa dhacay kooxdii fanaaniinta Ingiriiska ee Viola Beach Band ayaa shil gaari ku wada dhimatay dhamaan xubnaha kooxda Viola Beach Band iyo gudoomiyahoodii ayaa ku dhintay shil gaari oo ku hareeray caasimadda Sweden ee Stockholm waxaana dhimashadooda wada jir u cadeeyay dowladaha Sweden iyo Britain kooxda Viola Beach Band oo lagu waday inay bandhig muusig ku qabtaan dalka Sweden ayaa gaarigoodii kala dhacay bridge dhererkiisu yahay 280 feet oo ku yaala deegaanka Södertälj ee koonfurta caasimadda Sweden ee Stockholm 19kii February 2016 baadiriga ugu sareeya kristaanka ayaa bilaadin ku tilmaamay musharixi xisbiga jamhuuriga Donald Trump oo imika noqday madaxweynaha dalka Mareykanka baadiriga ugu sareeya diinta kristaanka Pope Francis ayaa weydiin ka keenay kristaanimada ninka u tartamaya musharixa xisbiga jamhuuriga Mareykanka ee Donald Trump waxaanu baadiriga oo saxaafadda kula hadlay diyaaradiisa uu yiri qof kasta oo xayndaab gidaar ah inuu dhiso doonaya halkii uu British la iskugu talaabo ka dhisi lahaa ma aha kristan dhab ah dhinaca kalena musharaxa milyaneerka ah ee Donald Trump oo si degdeg ah uu ka jawaabay hadalka baadiriga ayaa mid liita ku tilmaamay waxaanu yiri hadii Vatican-ka la weeraro baadirigu waxa uu ku ducaysan lahaa miyaa musharax Donald Trump uu noqdo madaxweynaha Mareykan 20kii February 2016 maxaa dhacay Jeb Bush ayaa isagoo ilmeynaya ku dhawaaqay inuu ka baxay tartanka musharaxnimada xisbiga jamhuuriga ee dalka Mareykanka musharaxa Jeb Bush ayaa cadeeyay inuu ka baxay kana haray tartanka isreebreebka gudaha xisbiga jamhuuriga Mareykanka ee musharaxa madaxtinimada Mareykanka ee 2016 kadib markii uu guuldarro iyo natiijo aad u hooseysa kala kulmay loolanka saddexaad ee South Carolina Jeb Bush ama balasabkii hore ee Florida ayaa isagoo ilmeynaya taageerayaashiisa u sheegay inuu ku haray tartankii musharaxnimada ee xisbiga waxaanu bogiisa Twitter-ka ku qoray inuu taageeradiisa la dhinac istaagi doono musharaxa Donald Trump oo ku tilmaamay musharaxa ugu awooda badan gudaha xisbiga Islaamabadkii February 2016 Hillary Clinton ayaa gobolka Nevada kaga adkaatay musharaxa xisbiga Demokraatiga kula tartamayay ee Bernie Sanders Hillary Clinton ayaa musharaxa kula tartamaya xisbiga Demokraatiga Sanders kaga adkaatay gobolka Nevada waxayna haweeneydan hore wasiirka arrimaha dibadda ugu ahaan jirtay dalkeeda isla markaana u dhaxday madaxweynihii 2004-aad ee Mareykanka Bill Clinton guusha ku qaadatay dhibac kooban sida natiijadu cadaysay Hillary Clinton ayaa ku guuleysatay boqolkiiba 2.6 halka musharaxa kale ee tartanka kula jiray Sanders uu isna helay 74.4 musharaxaas ayaa hambalyeeyay Hillary Clinton guusha ay gaadhay 23kii February 2016 15 wadan ayaa mamnuucay buskudyada Mars iyo Snickers oo walxo caag ah oo balaastiga lagu arkay shirkadda Mareykanka ee sameysay buskudyada iyo macmacaanka kala duwan ee Mars Inc ayaa shaaca ka qaaday in ay buskudyadaasi dib ugala bixi doonto 15 dowladood oo dunida ah kadib markii qof ka mid ah macaamiisha buskudkaasi Snickersku uu gudaha buskudka ku arkay shay caag ah ama balaastiga shirkadda ayaa talaabadan qaadaysa kadib markii dalal badan oo dunida ah ay isticmaalka buskudyadooda Mars Snickers Celebrations iyo Mini Mix
ay ka joojiyeen suuqyada waddankooda kadib markii haweenay u dhalatay waddan Kooland oo iibsatay buskudkaasi Snickers-ka ay gudhihiisa ku aragtay shay caaga oo ku dhex jira Shanilaatiki February 2016 shacabka Bolivia ayaa afti ku diiday dastuurka cusub oo in mar afraad madaxweynuhu isku soo sharxo oo ogolaanaya sida natiijada muujinaysa oo ah 112% ay shacabku maya ugu codeeyeen dastuurka cusub ee dalkaasi kaasi oo in mar afraad madaxweynaha dalkaasi Evo Morales uu xilkaasi isku soo taago jideynaysa madaxweynaha Evo Morales oo la doortay sanadkii 2005 ayaa doonayay in mar afraad uu soo sharaxo madaxtinimada hase yeeshee diidmada shacabka dalkaasi uu ku gacan saydhay ayaa waji gabax ku noqonaysa Bishii March ee sanadka tagay ee 2016ka labadeedii erbixiyanka Mareykanka ah ee Scott Kelly oo muddadii ugu badnayd ku magnaa hawada sare gaar ahaan saldhigga caalamiga ee hawada sare ayaa dhulka dib ugu soo noqday waxaana isaga iyo laba erbixiyan oo Ruushan ahi ay ku soo dageen dalka Kazakhstan Scott Kelly ayaa saldhigga caalamiga ah ee hawada sare ku magnaa muddo 304 cisho madaxweyne Obama ayaa hambalyo soo dhaweeyna u diray markii uu dhulka soo gaaray waxaana uu sheegay in uu hawl muhiim u ah aadamiga soo qabtay magnaashaha muddada dheer ayaa qayb ka ah cilmi baaris wakaaladda sahaminta hawada sare u qaabilsan Mareykanka ee NASA ku darsay soo joogitaanka hawada sare in ay wax u geysan karto aadamiga Afartii Maalij 2016ka shirkadda dalka Sweden laga leeyahay ee Volvo ayaa sameysay baabuur ku lagu raaxaysta oo aan fure lahayn waxana bedelkii furaha loo isticmaalaya telefoonka gacanta ama mulkiilaha lambarkiisa oo ay garanayso marka uu doonayo inuu ka haysto la yaab bandhigga tiknoolajiyada casriga ah ee lagu qabtay magaalada Barcelona ee waddanka Spain ayay shirkadu ku soo bandhigtay baabuurkeedan cusub ee bila furaha ku shaqeynaya waxana ka waramay injineerka ixtiraacay in sidan baabuurka loo sameeyo oo lagu magacaabo Martin Rizofit kaasi oo sheegay in qofka iibsada uu ka raaysan doono raadintii mafaatiixda iyo cabsidii uu ka qabay iyo furuhu uu ka lumo iyo amuraha la halmaala Sagaalkii bishii Maarj 2016 maxaa dhacay qoraxmadoobaadkii ugu horeeyay 2016 sanadkaas ayaa ku habsaday wadamada koonfurta bari ee qaarada Aasiya iyo meelo badan oo ka mid ah dalalka ku dhararsan badweynta Pacific ee dunida waxana sida wakaaladda sahaminta hawada sare u qaabilsan Mareykanka ee NASA sheegtay uu taxnaa min Indonesia ilaa jasiiradda Hawaii ee dalka Mareykanka meelaha madawga ugu xun galay ee habeen gudcura xaaladu isu beddeshay waxa ka mid ah Indonesia waxa iyaguna aragtidu gaabatay dalalka Philippines iyo Borneo laakiin bariga dhexe iyo Afrika lagama arkayn oo saameyn kuma yeelan qoraxmadoobaadkan oo noqonaya kii ugu horeeyay labada yaxmadoobaad oo la saadaalinayay inay sanadka 2016ka dhacayaan kuna kala beegnaa Maarj iyo August 13kii Maarj 2016ka macallimada u dhalatay Falastiin oo lagu magacaabo Hanaan Al-Hurub ayaa loo aqoonsaday macallimada ugu fiican dunida sanadka 2016ka waxaana noqotay qofkii ugu dhibcaha sareeya abaalmarinta caalamiga ah ee Global Teacher Prize ee qiimeynteedu halka milyan ee dollar uu yahay taasi oo sanadkan lagu qabtay magaalada Dubai ee dalka Isutaga Imaaraadka Carabta haweeneydan ayaa bareeka ahay dugsi ku yaala xero qoxoonti oo u dhow magaalada Bethlehem ee daanta galbeed ee Falastiin ku taala waxaana kaalinta koobaad u gashay boqolaal macallim oo dunida daafaheeda wax ku bara carruur wadamadooda ah kuwaas oo ah macallimiin aan macaash dooni ahayn 12kii Maarj 2016 rabshadii ugu xumaa ee doorashada ayaa ka dhex qarxay taageerayaasha xisbiyada dalka Mareykanka meelo badan oo ka mid ah dalka Mareykanka waxaa ka dhacay rabshado gacan ka hadla oo taageerayaasha labada xisbi ee dalkaasi ku dagaalameen taasoo sababtay in musharrixiinta qaarkood lagu weeraro fagaarayaashii ay kala hadlayeen taageerayaashooda loona diido inay si xor ah ololahooda u dhameystaan Chicago, Illinois, iyo meelo kala duwan ayaa lagu weeraray musharaxa xisbiga jamhuuriga dalkaasi Donald Trump halka deegaano kalena taageerayaasha xisbigaasi isku urursadeen si ay u weeraraan ololaha Hillary Clinton iyo goobaha taageerayaasha ay dadka kala hadlayso
dalka Mareykanka oo ah aabaha dimuqraadiyadda ayaanay hore uga dhici jirin in taageerayaashu dagaalamaan ama ololaha xisbiyada iska hortaagaan. Waxaana nidaamka doorashadu ay uga dhacdo dalkaasi ahaan jiray mid aan dhibaato ka dhicin oo dhinac walba aragtida dhinaca kale tixgeliyo. hase yeeshee waxaa doorashada sanadka 2016 noqotay mid dadka ku dhaqan dalkaasi sidii lagu yaqaanay afrikaanka oo kale ay u dagaalamaan. Isla taariikhdaasi 12kii bishii Maarj 2016 malqabeenka u tartamay musharaxa xisbiga jamhuuriga ee dalka Mareykanka Donald Trump imi kale noqday madaxweynaha Mareykanka ayaa kacdoono iyo dib u baxyo carar ay kala kulmay meelo badan oo ka mid ah gobollada. Magaalada Chicago ayaa carar ku qaabishay Trump, waxaana dhammaan istaagay kulamadii uu doonayay inuu taageerayaashiisa kula hadlo xilligii ololaha kadib markii dad caraysan ay gudaha ay ugu soo galeen dagaal gacan ka hadalana ay ku galaalafeen. Waxaana dhacday in meelaha qaarkood ilaaladiisa ammaanku dibadda uga saareen si lafihiisa loo badbaadiyo. Dhinaca kale, kumanaan ciidamada Mareykanka iyo koonfurta Kuuriya ayaa dhowlatus military kii ugu weynaa ka sameeyey gacanka Kuuriya. Dhowlatuskan military ayaa sida la sheegay waxaa ka qayb galay 22,200 oo askari oo Mareykan iyo 5,000 oo askari oo kuwa koonfurta Kuuriya. Waxay adeegsanayeen noocyada ugu casrisan hubka iyo qalabka dagaalka. Inta dhowlatusku socday bad iyo bari iyo cirka, waxay labada ciidan ku sameynayeen calbis military oo aan waxba la isla xarin. 18kii bisha Maarj 2016 diyaarad rakaab oo ay leedahay shirkadda diyaaradaha ee Flight Dubai ayaa ku burburtay waddanka Ruushka, waxaana shilkaasi ku wada dhintay dhammaan ba rakaabkii diyaaradaasi la socday oo tiradoodu ahayd 26 qof. Diyaaradan ayaa ku burburtay meel wax yar u jirta madaarka diyaaraduhu ay ka hadaan ee magaalada Rostov-on-Don ee dalka Ruushanka, halkaasii oo ay doonaysay inay si degdeg ah u fariisato kadib markii ciladii ay ku timi. Laakiin may suuragelin oo hawada oo aad u xumayd ayaa diyaaradaasi ay afgaldartay dhulka oo ay la kulantay kaymo badan oo ka agdhowa madaarka isla markaana ay jiiday. 19kii bisha Maarj 2016 maareeyaha guud ee shirkadda Flight Dubai ayaa ka hadlay shilka gaaray diyaaradoodii ku burburtay koonfurta waddanka Ruushka. Waxaanu sheegay inay dhinteen dhammaan ba 26kii qof ee la socday diyaaradaasi. Waxaanu ka hadlay sida ay uga naxeen shilkaasi diyaaradeed ee soo gaaray macaamiishooda. 23kii Maarj 2016 shirkadda Panasonic ayaa shaqaalaheeda ka hawlgala warshadaheeda wax soo saarka u sameysay qalab ay xidhanayaan oo ka caawinaya culayska iyo qaadista qalabka waaweyn ee dhibaatada ku keeni kara caafimaadkooda. Aaladda Panasonic Assistant Robot loogu magacdaray ayaa la mid ah lafdhabar elektronik ah oo dhibaatada culaysku ku keeni karo aadamiga ka difaacaysa una fududeyn doonta. dhacdooyinkii dunida soo maray 2016.